ila xiro ayuu istaahay ila xirsi yeerista loo yeeray in weliba jeel ugu rido la xiro ayaan arkaa horow maynaan arag gudoomiye xisbi oo loo yeero waa arin ugu ku ah qaranimada jirtaaga Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani xirsi Cali Haaji Xasan ayaa waxa lagu yeeray xarunta dibbaarista ee magaalada Hargeysa bulsho weynta ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay yiritaanka gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani looga yeeray xarunta dambibaarista ee magaalada Hargeysa mid aan lagu hadii ay dhacdana mid aan ka dulqaadanayna maaha yaa wixiina lagu yiqiinay ee aanu caanka ku ahayn abeeyaan u yeelina wallahi waa lagu saxsan yahay in waliba la xiro ayaan anigu taageersana because xisbigiisi buu ka tagay qoladiisi buu ka tagay maxay ahaytay wuxuu tagay bilaada kuga baahnayn buu tagay bilaada kuga baahnay muqdisho uu tagay baaba anigu oran lahaa haddaan aanu rayiga ka hadlayo weliba aan reeraaga ka soo jeeda yaa rayigayga iyo fikraddayda oo saxa markaan dhiibto ninkaasi wuu inaga ridooba xamar buu aadan odhan lahaa weliba in la xiro ayuu istaahilaa xirsi waxaan u arkaa arrinkaasi arrin gafa oo sharciga baalmarsan horow maynaan arag gudoomiye xisbi oo loo yeedho waa arrin ugu ku ah qaranimada jirtaaga Soomaaliland waxaan leenahay madaxweynaha madaxweyne sharci baad madaxweyne ku tahay sharci baad wadda ku maamushaa sharciga iyo dastuurka dalka ilaali madaxda qaranka ka daacan jarafaynta madaxda qaranka ilaali oo sida adiga maanta lagu ilaalinayo u ilaali arrinkaa waxaan baaq dheer ku dirayaa in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland arrinkaa dib uga laabto oo madaxda aan la canjarafaynin oo madaxda dunidu dastuur bay ku shaqaysaa oo dastuur bay wax ku tahay gudoomiyuhu xasaanad buu leeyahay shahaada uu sitaa inuu wax dhaliilo waxna toosiyo laakiin ma aha in gudoomiye xisbisa shacabka looga yeeray CID-da aad iyo aad baan uga xumahay xariga ama loogu yeeray gudoomiye xisbiga kulmiye waxaan leenahay xukuumadda inkasta iyada sharciga ku xadgudubta xukuumadda iyada ka mas-uula iyadaa u daba fadhiisana dalka dastuur buu leeyahay hadduu mid kastaa wuxuu doona sameeyo oo la yidhaahdo lama xidhayo lama qabanayo cidna ma qabanayso waa xor waxaas wax sharci waafaqsan maaha inay qofku xor buu yahay sidoo doono hadlaya sidoo doono u soconaya waxaas sharci maaha wadanka dowladda loo doortay cidda doonta u xidhaysaa cidda doonta weydiinaysaa sharciga la hoos taajinaya marka hadduu xirsi khaldanaa khaladkiisa waa lagu qaadaya haddaanu khaldanayna waa la sii deynayaa xukuumaddu waajibkeeda ha gudato dad badan baa meelaha wax ka yidhaahda waxaasuna tallaabo ka qaado saxaafaddan xarkaa goosatay iyo baahintan iyo dadkan maalooba ka hadaaqa iyo reeraan ka hajabiya xukuumaddu tallaabo cadaa ka qaado waa waxaan u arkaa horta CID-du wax weyn maaha in la iskaga yeego qofkuna sharciga kama weynaa wayn ognahay wixii uu ku tiraabiyay xirs dalkana dowlad baa ka jirta qof kastaaba maaha sharciga inuu gacanta ku qaato in sharciga la mariyo oo hadduu dembi leeyahayna dembigiisa lagu qaado haddii kalena xorriyaddiisa loo soo celiyo ayaan anigu soo jeedi lahaa xirsinaa dee dhegaro horeba ay ku nabadgalayeen qaranku tallaabo ka qaadi doona qaranku saacadi wax gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee xisbiga wadani waxaan u arkaa yeedhistaa loo yeeray in weliba jeel ugu rido la xiro ayaan u arkaa sababtoo ah dalka rabshooyin badan buu geliyey waa ninkii inqilaabka ku sameeyey dalka ee damcay dalku inuu dib u baaboo ugu noqdo qaxootigii iyo qaxi marka annaga dalka iyo dadweynaha toona reer Soomaaliland wax nasteexa uu hayaa ma jirta xirsi Cali Xasan magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen Saciid xirsi Cali Xaaji Xasan waxaan u arkaa anigu in uu dembiile qaran yahay waayo aflagaad uu kula kacay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland marka qof kaste waa in sharciga la mariyaa qofna sharciga kama weyna madaxweynaha Soomaaliland sharci buu ku fadhiyaa hadduu dastuurka jabiyaa isaga laftiisa dee waa gacan baa wax lagaga qabanayo isagana sharci jabin buu ayuu ku dhaqmayaa marka gudoomiyaha xirsana waxaan leeyahay sharciga u soo noqo CID-gana insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay sharciga un horgeyni doonaan waxaan u arkaa in iyo khirsi waa tii beryahan indhoweed badda waa tii ay googa aday lahee siyaasaddii iyo xusbiyadii ay ahayd keerle kooli waa tii shekadu isu beddeshay markaan iyo in iyo arrintii gudoomiye ahaan ama dee saddex waaniga horena mahorena waan usha waqanay anigu waa saddex baqaar oo iska soo horjeeda siyaasaddii iyo saddexdaa bakhaara
way guul dareysteen markaan iyo anigu yeerida loo yeeray xirsi hadeer waa gardaran yahay iyo waa laga gardaran yahay yaa hadda mar dambe mooye hadeer ka baxan maayo oran maayo saasaa looga jeeday saasaa looga jeedaado dee indha weydba jahwareer siyaasadeed ayaa jiray ha ugu saameyn badnaado ama ha ugu dhaliil badnaado Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisu xisbigood ha ugu dhaliil xumaado oo ay shacabka reer Soomaaliland hadalkiisa iyo muuqaalkiisa aad u dhibsada. Cabdiamin Cabdillaahi, Telefishinka Caalamiga Star, Burco.